hadaba waxaan doonayaa inaan u imaado doorashooyinka imika xilligoodu taagan yahay in yarna dib u noqdo kow markii doorashooyinka aan isniin gudagala waa ogeydeen nidaamka xisbiyada badan ee PR ka loo yaqaano proportional representative system ayay golaha wasiiradu soo meel mariyay ku salaysan hal deegaan doorasho oo kaliya nidaamka listada xidhan hal qof iyo hal cod doorasho ah in lagu galo baarlamaanku markii gudoomiye mursal ay u timid iyo golaha shacabka waxa ay u saareen guddida afartiiba waxa kaloo ku jirtay qodobka 89 dastuurka aynu wax ka bedelno ah oo shacweynaha soomaaliyeed madaxweynaha ha doorto oo madaxweynaha toosa loo doorto intiiba marka la isku daray baarlamaanku wuxuu yidhi halka horta awooddiinu waa kulumaysaaba awoodda keliya leeda waa inaad madaxweynaha doorataa weeye tii kale sharci dejinta marka laga yimaado sharcigii dib aanu u eegno intii uu ku dhisnaa oo dhan waa la bedelay waxaana la soo saaray sharcigii doorashada ee u dambeeyay labada goloba maray ee habka liistada furan ama face past the post ku salaysan 275 iyo 45 xildhibaan oo aqalka sare ah oo qof walba sidiisa loo doorto degmo doorashooyin kala duwan ah hal qof iyo hal codha guddi doorashona ay shaqadii qabto dood badan baa ka dhalatay intaa kadib waxaynu isugu nimid samareeb 1, 2, 3 madaxda qaranku isugu timid waxaa la isla qaaday hal in doorasho dadba laakiin intii hore ka heer sarreysa xagga tirada dadka codaynaya 301 cod bixiye 1,000 ilaa 1,500 oo qof oo cod bixiye la isugu geeyo kuraasta kursigiiba si ka qayb qaadashada u ballaadhnaato taas dood badan baa iyadana ka timid oo may dhicin dabeedna muqdisho inuu isugu nimid heshiiskii muqdisho 17-kii sebtembar iyo habraacyadiisii 4-ta ahaa heshiiskiina baarlamaanku meel mariyey habraacyadana madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka ay kala saxeixdeen ayaa ah dokumentiyada maanta aynu haysano ee ay tahay doorasho inaynu ku galno xilligeediina ay taagan tahay heshiiskaas fulintiisu waa waajib ina wada saaran oo inoo yaalla sidee baynu heshiiska u fulinaa u meel marinaa qodobada uu ka kooban yahayna ay u noqdaan kuwo meel mar ah dad islaamo baynu nahay almuslimiina calaa shuruudihim awfuu bilcuquud awfuu bilcahd diinta idinka iga badiya oo culimo waaweyn na isugu jirtaan in heshiiski markaa uu meel maro walaalayaala waa wax inoo yaal sidee baynu u fulinaa sidee buu u meel maraa iyaduna waa su-aal inoo wada taalla sidee lagu gaadhi karaa 2024-25 anu waxaan isleeyahay dhammaan shuruucda caalamiga ah qudhooda marka la gelayana aasaas u ah kow daacadnimo inay jirto oo aynu isu wada daacadnahay niyad sami iyo niyad wanaag inuu jiro is-aamin inuu jiro oo aynu is-aaminayno oo ayna ahayn fadhigan kaga kacaya ama shirka goorta ha lagaga kaco sidii qabaan bulxan lahaa baadiyada ninbaa kula dayday daala kaa badane aan doonahayn inaad hesho daayin abudkaaya dadkuna moodi duul wada dashoo wax u dahsoonay marka ayaynaan ama annagu ama xubnaha kale ee fulinta ah noqon midkeenbana mid baadidiina waa wada daydayna soomaaliyeey haddana lagu inoo laaban tahay ay tahay taas haddii la isla helo waxaan aaminsanahay 2021 si fiican oo nabada ilaahay adimkiisa inaan ugaga bixi karno 2024-25 aynu ku gaari karno nabad iyo baraare iyo dastuurkeenni oo dhammaystiran federaalkii oo dhammaystiran dowladnimadeeni oo dhammaystiran amnigeenni oo ahaana qaaday garnaqsigu mar walba meel walba waa taagnaa weligiiba waxaan doonayaa gabay la yidhaa garnaqsi oo cismaan yuusuf keenadiid lahaa ereyay inaan ka soo qaato ama beyda sanadku waa 1913-kii waa markii ingiriisku uu caarka kor u taagay uu kibray ee meel walba dunida uu haystay ee calanka ingiriisku meel aanu ka taagnaynida aysan jirin waa baday hagada kuwaan u dheer yahay waxaa ka mid ahayd godobta ingiriis iyo najiibiya u garnaqi doona sababta garnaqsiga marka ugu horeysa loogu culimada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne khaliifiyada guutada watay calanka giirgiiran iyo gabanno soo baxay gadaal dhowaan yaa u garnaqi doona wadaadadu weligood culimadii hore iyo kuwo gadaalka fuula oo hadba dunida duulba u kaca oo diin lasoo shira qabaan burxan baa gabaygaana lahaayo mar soo baxa waa iska jirano waa asmada imanka ina haysata iyo dhibaatadan aynu nabadiidka kula halgamayno amnigeenii doonayna inaynu ku sugno leh maya culimadii hore aqoon ma lehe anigaa ka aqoon badan
diinta sida loo turjumo iyo sida loogu dhaqmayna aqaana. Nimanka u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kan la garanahaynin macnaha yaa u garnaqi doona. Kenyaanka halkay nala marayaan iyo sida ay nagu hayaan iyo waa ogtihiino inaanu isla garanno iyadiina waa loo baahan yahay. Waa garnaqsigii Cusmaan Yuusuf Kenadiin duqeyda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaafureegaya yaa u garnaqi doona. Ninkaa guriga cad degan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nimanooda yaaroo le war xilliga waa kaa dhammaaday meesha ka soo bax yaa u garnaqi doona. Miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiino guriga caddaa sidii looga baxayo, guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiino sidii loogu sii jiraayo, in albaabka laga galo asaan daaqadda laga gelin. Soo maaha heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaal ku dhaqankoodiiba waa garnaqsiga. Inta dambe ee laandheeraha ayay ka hadashay nin saalax la yiraahdo laandheere bannaan degay ka hadleen ee gebiga Cusmaan Yuusuf Kenadiin dib baan inoogu dhigay. Waa mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa ugu dambeyntii inaan u hambalyeeyo golaha shacabka Soomaaliyeed oo darraata ansixiyey miisaaniyaddii 2021 ee ay ku jirtay ta doorashadu, taasina waxay ahayd tusaysaa dowladda federaalka siday uga go'an tahay doorashadu inay dhacdo xilligeediina ku dhacdo. Gebagabadii waxaan doonayaa inaan ku soo gunaarno dhowr qodob oo madaxweyne Xasan Sheekhba ka hadlay: dastuurka, nidaamka xisbiyada badan, is-aaminaadda, niyad dhiska, iyo in la abuuro muwaadin Soomaaliyeed, citizen of Somalia. Muwaadinka Soomaaliyeed in la abuuro ayaa iyaduna ah oo wadaniyad iyo muwaadinnimo qofku uu yidhaa baan ku meel marayaa. Inkastoo sharcigii jinsiyadda dood weyne nagu dhex martay oo aanna weli ku heshiinin, laakiin waa wax inoo yaala. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waa u hambalyeynayaa heritage, waanuna u hambalyeynayaa madaxweyne Sibciid Cabdillaahi Dani iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.